صلاتين تاسومالي لان ايا عن باريي حاريق اللغولاك عاي سلطان موليد علي سبيسي او كميدها صلاتين تواوين اي سومالي لان تاسو اي عيدمدا سومالي لان اي بوليسكو اي حبسيقا او تحابين مالنتي شلاي شرچرا ايد او اي سيوهد جرا او سو سارين قار كميدا صلاتين تاسومالي لان ايا وحا اي عن باريين حاريق اللغولاك عاي سلطان موليد علي سبيسي صلاتين تي مجاهدين تي ايا اقوينيهان كي هالكاسي كهالدين وحا هادا لدو دي كميدا ها وحوي يعني قوتوب بنا قاب كدو صور ري هي السيدة سلطة قود لو صور ري هي احترام لآن تبعدي ووحان هرانا ومغل دبن الواركين خوص بها والله بصورة اتراضة وحي هراني لقى حد تري حمال لسيق تري ما تاركي يقوص ريسية قمتا هايد اي آن لو أتكلم كريم أيت وانو بريدي ورسولان كجود كعشرة ورسولان كوني بريا وانا لقى كينينا دب با تلاق دوسي واي وحاي نقطي إن أنتي خير كجات تيجي بوريسك إيه ما ده حد يقول سريسي على هيد ما كانوا لينا محاولوا صوب إذا كانوا كل صوب ميرنا إيرادين ما هو بني كيسا وترى تاسو حتو سايرا لي دو ندي تريد قبائل اي نهي ما دام انه بنك سوا دريو وحنا نور السلطان راب وحا قبطنا راهو كدار دعاء بغراب الى دعاء لقب سلطان راهو هذا هو هاي كتلي كلين كم انا عيسى عبد الرحمن فوحي قعدتي سكوكي هي خلق يوم كانوا يجيبوا حاجه هاي قلبات كاين محمد طارح روك باروت وقت كيسد مايو مو ذنبي دي ماها سلطد روضة تبوت يسوى دين تكالي مالو ربا نلقو هر تيد مايو مالو ربا نلقو مهر تيد يو ومدن قادر انو مساقير انسو وحر الله نهي بيالها كرانا والد كسو صعدا وحيانا كنهي ويسد دور احسا عراقو قوستي guriga salaadinta ee lagu soo wareeray halkan iyadoo aan la ixtiraamin saldanadii gurigoodii toos lagu soo wareeray oo arin ugu ka ah Soomaaliland ee inta badan xukuumadu marka ay dhibaato ku dhex jirto ayaa wax kale ku qarisaa oo arin kale bilowda imika iyo waxa hantida umada ay boobiso oo arin xamu ku socdo ayaa bilowday in ay salaadinta xidho oo Sudan sabiisa ayaa la xiray ربي ايكون ري او سجن لحري يو فكرت بين لحري سلطه صوب اي سجن شراء او سنه لحري وحياه حياه صغيره سلامتها لحري فكر كودا اي كدي بنيان وحياه بعدين حريه القلب هاي تاي ارنكو سيراي وكدور شركو دبر شركو معاك قال شري مركو معارضك سلامتها لحري ماها هدي وطينا ايو dadan bis galeen maxkamad ba jirta procedure la mar jira qofka marka wax lagu cadeeyo dambiga oo dambiga uu galay wax xilo lagu cadeeyo taaya la xira intii anigu shakhsi ahaan waan ka filay xukuumadan inay talaabooyinka caynkaas iyo qaar ka sii daranba ay ku kacayso hadalkuna runtii in badan ba laga hadlay waxyaabahan oo kale oo hore looga hadlay waxa la gaaray laakiin imika heer aanu hadalku waxba tirin waxa la gaaray heer in dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii inta laga tagay meeshii ugu sareysay ee laga xishoon lahaa in askar loo soo diro loo soo daato runtii waxa la sabdafay oo aan ku nahay qaabka loo maamulay umaamada guud ee heerka runtii la waa mid wax la iska weydiin karo waxa aan islaamiga meesha ka soo sheegay wax la filayo waxyaabo badan oo soo dhacay laakiintiisa wax sida gaar ahaan baahinta naqalka guriga la soo weeraray waa saldanadii u sareysay ee beesha Soomaaliland oo uu fadhigiisu ahaa sultaanka guud ee beesha Soomaaliland
iyo saldaradii kale ee beesha waxgaladkii iyo aqoontii ay beesha lahayd guri inaba loo maxaan ku lahaa ama u ahaa laakiin u ahaa dhacdo foolxumadeedale oo todo kale ah oo saldarad noocana ka dhacday Soomaaliland lama hayo suldaan la xidhiguu jiraa oo way ka dhacday Soomaaliland laakiin saldarada guud iyo aqoonta urursan ee beesha iyo saladiintii iyo waxgaradkii beesha xarun ay leeyihiin oo sidaa loo weeraray maanta waa u gubay curad maaha falii togan waxaanu halkan uga diraynaa si ixtiraam iyo qadarni ku jirto inta dhaqan u heela saladiinta guud ee beelaha Soomaaliland aqoonta guud ee Soomaaliland gudaha iyo dibadda dalkaba taasi waxay noqonaysaa nabadgelinta caasimadii Soomaaliland maanta halka ay marayso waa adkaysan kara iyo wax la maqli kara midna maaha waxa weeyaan waa mashqac baa lagu soo duulay sandaladii beeshii iyo beeshii dowlad kale Soomaaliland baa lagu soo duulay dhaqankii baa lagu soo duulay marka cayn ka tahay waxaanu leenahay oo kaliya 24 saacadood ama waa lagu soo deynaya ama ficilkeeda muuqanaya wixii arrinka jawaabteedii 24 saacadood gudahood waa lagu helayaa Axmed uu ku abshir haddii in badan la hadlayo lacabanay maanta lacaban maayo qaar dambana xilxir haddaad doonayso cid kuu dub oo u dambaysa cabasha way dhammaato waa bareertan waa bareed hadalkii buur madow uunbaana shaqaynayo waa aragnaa 300 jeer hore ayaa aflagaaday iyo ceeb iyo xolbaan u dulqaadanay adan wixii hadaan beed ilaalinayno dub ilaalinayno ku habshir sida ayeelimayno suldaankana waa in degdeg loo sii daayaa sababtoo ah anagu halkaan ku dhalanay Umar Awali Star TV Hargeysa.